waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo maanta oo ay taariikhdu tahay 1 May 2021 kulankii baarlamaanka walaalkeen maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka jeediyey hadalkii uu ka jeediyey aan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo iyo ducaba isugu daro waddanka soomaaliya guud ahaan gaar ahaan magaalada muqdisho baryahan dhibaatada ka taagneed iyo sida xaaladda ay tahay qof kastoo soomaaliya oo damiir leh qof ay la wanaagsaneed ma jiro waxaa ilaahay ku tusay waddada wanaagsan waxaa ilaahay ku siiyey kelmadda wanaagsan qof kastoo leh jecla waddankan ka haysana wuxuu rabaa nabad wuxuu rabaa dowladnimo hadal jeedintii maanta baarlamaanka hortiisa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo walaalkeen oo ku wareejiyey doorashada xilligan hadda la joogo maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaare xilgaarsiinta waxaan leenahay hambalyo waxaan leenahay waad mahadsan tahay qofku tallaabta wanaagsan marka uu qaado inaad ka hagrato micnaheedu ma ahan waad raysaa walaaloo markaa tira kalsooniyaa gelaysa waxaan leenahay ummadda soomaaliyeedaa kaafilaysay maslaxaddii maxamuud axmed nuur tarsan oo xala kuu jeediyey amba kaskaaga iyo qalbigaaga iyo kartidaadaba ee weliba haddii ilaahay maxawaysna kugu jirtay aada maanta ku dhaqaaqday go-aamada aada siisay maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaare xilgaarsiinta hadday u dhammaystirayhin waa u dhammaystirayhin haddayse u dhammaystirna walaalkeyn waxaan kaa codsaynaa kaska iyo kalaamka qurxan ood maanta ku hadashay inaad u dhammaystirto hambalyaan ku leenahay waan kaaga mahadnaqaynaa anigoo duubabka soomaaliya qaas ahaan koonfurta soomaaliya kuwa magaalo muqdisho jooga ugu magac weyn waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay waad mahadsan tahay waxaan rabaa hambalyataas lamida inaan u jeediyo madaxweyneyaasha maamul goboleedee galmudug iyo hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble guudlaaw iyo qoorqoor oo kasoo bilaabatay soo jeedintan talada doorashada ku aadan in loo dhiibo ra-iisul wasaaraha dalkuna uuna dagaal qaadi karin oo nabadgeli u baahan yahay oo horumar u baahan yahay idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihi waxaan joognaa bil rabadaan waxaan joognaa bishii karaanka ilaahay adduunyada waxa la keena wax ka sharaf badan ma jiraan bishii qur-aanka lagu soo dejiyey waxaan ku jirnaa 10-kii ugu dambaysay ilaahay bishaan barakaysa raxmadeeda allahna waafajiyo dembidhaafka allahna waafajiyo laylatu qadarka allahna waafajiyo ilaahan bishaan bishiyaara kuwii samaysayaad ku gaarna bashi baraaqana ummadda soomaaliyeed allah ka dhigo waxaan rabaa baaq lamid inaan usoo jeedo ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool magaalada muqdisho waxaa lagu qaysaa 3 milyan in ka badan waxay soomaalidu tiraa qoon addow sinma waa baaba'a markii xaaladda sidaan oo kale ay noqoto nin duuba oon laga dambayn addow dhawaaqo oon laga dambayn magaalo una joogin nin culamaa oo addow dhawaaqo aan laga dambayn magaalo una ku jirin nin siyaasiya oo aan lixjecla dalka ay ka hayso oo xaajadiisii xoolis la baxayo magaalo una joogin aad iyo aaday addii ilaahay ma u tahay waxa dhibaato u tahay waxay soomaalidu tiraahda qoon addow sinma waa baaba'a dadka soomaaliyeed waxaa ku waajiba maxamed xuseen rooble hawsha loo dhiibo culus in lagu garab istaago amni ahaan in lagu garab istaago soomaalinimo in lagu garab istaago walaalnimo in lagu garab istaago waa in lala shaqeeya habeen iyo maalin ciidamada qalabka sida markaa usoo jeesto meel kasta ay joogaan amarada kasoo baxaya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waa in loo hoggaansamaa waa habeen iyo maalin in lala shaqeeyaa si ay ugu fududaato hawsha culeyska badanne ee loo dhiibay ilaahayna waxaan ka baryaynaa in isagana u saqiro amuuraha u fududeeyo sida ugu qurux badan oo ugu cadaalad fiican oo u qabto haddii alla idmo annaga waxaa nooga aadan amba aniga shaqsiyan waxaa iga aadan ee inta lamida duubka magaalada muqdisho jooga isimada dhammaan dhaqanka culimaaddiinka aqoonyahanka dhallinyarada haweenka waxaan leeyahay nabadda ha loo istaago nabadda iftiimaysa ha loo istaago magaaladan horumara ka muuqda quruxa ka muuqata waxaan codsahaynaa oon codsahaynaa qof walba soomaaliya mas-uuliyadaa saaran amnigaa mas-uuliyad ka saaraya waddankaa mas-uuliyad ka saaraya micnaheedu maahan qofku anuu xilhaayo qofku xilhaayana mas-uuliyad dheeriya ha saaran
qofkan xil hayna guud ahaan iyo gaar ahaan mas'uuliyadana waa saaran waana la shaqeynaa maxamed xuseen rooble hawsha loo dhiibay dhamaan waxaan ka codsinaa dowlad goboleedyada dalkooda jooga anay la shaqeeyaan maxamed xuseen rooble si adii aan la idmo dowlad la wada ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo ummadda soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirta ka saarto ay noogu dhalato annagana kalsoonideyna hanata waxaan idinka codsiyna walaalka in xilka ewalba uu haaye haddana loo wada idmado maanta in addii ilaahaydna loo dhiibo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier